kulan dhinaca taleefonka ayaa dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi deni iyo ku-simaha madaxweynaha dowladdeegaanka soomaalida mustafa maxamed cumar. mustafa maxamed cumar ayaa marka hore u dareynayay heshiis iyo waawaan dhex marta isaga iyo axmed maxamed islaam madoobe. haddaba waxaa hawshan ka gaabsaday axmed madoobe oo horey u diiday wadahadal iyo wadaxaajoodka dhex mari karta isaga iyo mustafa cagjar. kadib mustafa maxamed cumar ayaa wadahadal dhinacyo badan la yeeshay saciid cabdulaahi deni madaxweynaha puntland ugu dambeynna u diray ergo hoose oo garowe ka soo baxday isbuucan dhexdiisa. ergada dambe iyo wadahadalka ayaa daaran waxaa lagu sheegay furis marin socdaal oo uu mustafa kaga baxsanayo deegaanka soomaalida. mustafa maxamed cumar oo ka walaacsan arrimaha siyaasadeed ee dalka iyo ismaandhaafka ka dhex bilowday isaga iyo xisbiga b b ayaa u arkay halis ka dhan ah oon ku koobnaan doonin kursiga madaxweynaha balse laga yaabo inay sababto xabsi dheer. arrimaha sida gaarka mustafa u taabanhaya waxaa ka mid a qalab la sheegay inuu deegaanka soomaalida la soo galay oo codad siyaasiyiinta iyo madaxda dowladaha lagu dhageysto, wuxuuna tuhunkaasi soo shaabaxay kadib markii guddoomiyaha iyo afhayeenka ururka onalif codad laga duubay lasoo bandhigay. arrintan ayaana horay qiraal ahaan looga hayay inuu mustafa codad dhowr ah duubay, sida uu sheegay cabdiqaadir sheekh maxamed oo loo yaqaana bisle. arrimaha doorashada dowladdeegaanka soomaalida oo dib u dhac ka yimid taas oo loo macneeyay musuq maasuq kaararkii codbixinta iyo fashil ku yimid xukuumadda iyo xisbiga b b oo siyaasad ahaan saameeyey maamulka abiy axmed oo qulqulatooyin la daala dhacaya. eedeyn uu ku sameeyo ciidanka difaaca qaranka etoobiya xilli dalku wajahayo olaado lagula jiro fallaagada tblf. ciidanka liyu booliska dowladdeegaanka soomaalida oo lagu eedeeyey inay dagaalka garbaciisa si toos uga qayb qaateen, halka maamulka canfarta uu qariyey wax walba oo caddayn ciidan ah sida dirayskii baabuurta iyo sharciyada ciidanka, isagoo dhinaca kale la keenay muuqaalo iyo sawirro oo soomaalida dhankeeda ah. taasna mustafa cagjar iyo maamulka soomaalida ay ku noqotay boog iyo cambaar siyaasadeed. haddaba mustafa maxamed cumar ayaa markii hore damcay dhinaca somalilan balse cabsi ayay ka muujiyeen shakhsiyaadka la taliya, isagoo tusaale iyo caddayn uga dhigay xilligii maamulkii cabdi maxamed cumar in maamul iyo baabuur iyo agab kale ay somalilan kusoo celisay gudaha etoobiya. sidaa awgeed mustafa ayaa u arka jihada kale ee u bannaan inay tahay xuduudka puntland iyo dowladdeegaanka soomaalida. ugu dambeyn, shacabka dowladdeegaanka soomaalida iyo ciidanka liyu booliska dowladdeegaanka soomaalida waxaa faran oo looga baahan yahay ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka, ilaalinta hantida xuduudaha ka gudbaysa, waxaana loo baahan yahay inay arrimahan ku baraarugaan.